قرون قبيل كويه قرون قبيل كويه قسارو نجليه مقساسلينا قود ما كدغنا ما كان شيغت كيسا قبيل نوغو سيوان دوغا فرين باللي منت ديبدد ديرت الى الصوماليدان كل الدردار ما waxaa maanta si rasmi ah u bilowday tartanka horumarinta hal-abuurka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee dhalinyarada gobolka Baraadir kaasi oo lagu weeneenayo maalmaha xurriyadda tartanka ayaa dhalinyarada gobolka Baraadir waxa ay ugu talagashay in lagu weyneeyo maalmaha xurriyadda daafurka tartankii maanta waxa marti gelisay degmada wadajir ee gobolka Baraadir waxaana ku tartamay degmooyinka dhaca qaybta galbeed ee gobolka Baraadir sida wadajir dharkeenley kaxda garasbaley iyo degmada dayniile dhalinyarada degmooyinka ayaa ku tartamayay gabayo dhaanto heeso wiilsiqo iyo ciyaar kale tartankan oo uu daafuray gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baraadir ayaa munaasabadii lagu daafurayay waxa ugu horeen ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Wadajir Yoonis kaasi oo soo dhaweeyay marti sharafti iyo tartamayaashi ka qayb galay tartankan aan muhiimada tartankan loo qabtana waxa ahayd waxa lagu jiraa maalmaha xurriyadda 26 June iyo 1 Luulyo sida arkaysaan dhalinyarada gobolka Banaadir waxay ku leeyihiin kaalin weyn sanad walba waxay qabtaan wax qabad muuqda sidaas darteed sanadkan si aan uga qayb qaadano sanadada hore si ka duwan markii gudiga golaha shuurada ee dhalinyarada gobolka Banaadir ee shireen waxay go'aamiyeen sanadkan in la soo saaro dhalinyarada hal abuurka leh oo uga qayb qaadan karto 26 June iyo 1 Luulyo waxa maanta tartanka halkan loogu qabanayo oo dhalinyarada gobolka Banaadir loo bilaabay xarunta degmada Wadajir loogu bilaabay waa 26 June iyo 1 Luulyo dhalinyaradii fantasiyihii wacdarihii soo bandhigi lahayd dhalinyaradii fikirka uu ku jiro hal abuurka uu ku jiro waa adinka anaga mas-uuliyiinta idin matalaya oo gobolka la xariiri lahaayeennahay laakiin dhalinyarada degmooyinka wax qabadka lahay waxaa ka yimid waadinka marka si degmo walbaba wacdaradaheeda u soo bandhigto ilaa 4 degmo ayaa goobta ku soo bandhigay hibooyinkii ay ku tartamayeen waxaana wareega labaad u soo gudbay degmada Wadajir oo ku soo baxday kaalinta koowaad iyo degmada Dharkeenley oo iyana ku soo baxday kaalinta labaad sida ay ku dhawaaqeen gudigii tartanka Garasbaley waxay keentay waa dadaashay anagoo u mahad celinayno 33 dhibcood kaxda waxay keentay 40 dhibcood 40 Dharkeenley waxay keentay 48 Wadajir waxay keentay 52 dhibcood gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baraadir Cabdi Kaafi Makraan oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in tartankan looga gol leeyahay in dhalinyarada ay soo bandhigaan hibooyinkooda isdhexgalka dhalinyarada iyo dabaaldegga maalmaha xurriyadda isaga oo sheegay in degmada kaalinta koowaad gasha abaalmarin lagu duusin doono habeenka 1 Luulyo oo ku beegan marka koonfur ay ka xoroday gumeystihii Talyaaniga ayna midoobeen waqooyi iyo koonfur waxaan halkan u joognaa waxay tahay tartankan oo aan ugu talagalnay maalmaha xurriyadda in lagu weyneeyo dhalinyarada aqoonta leh kartida leh hal abuurka ah ayagana inay soo bandhigaan taalantigooda amba hibada Ilaahay siiyay inay soo bandhigaan laguna tartamo tartankaas markii maanta marti geliyay oo runaantii aan ugu mahadcelinayno gudoomiyaha degmada Wadajir iyo tiimkiisa oo runaantii noo marti geliyay qaybta galbeed waxaan rajaynayaa degmooyinka 4 qayb ayaan u kala qaadnay berri waxaa marti geli doonta degmada Kaaraan maalinta ku xigtana waxaa marti gelinaysa degmada Cabdi Casiis iyo degmada Waaberi 4 degmo ayaan dooranay waxaan u dooranay inay 4 qayb runaantii space
سنترال ويهين وحرجنا إن شاء الله تعالى دليرد هالكام ودي مادي وحساب بندقين عيار قروح بدن وحساب بندقين جبايو وحساب بندقين عياره أنت بوحد وقتان جدجا أبوانا ده دولا أبوانا ده الصوماليات وأنا أقوم هذا عليه نبدومي هذا والناس ودرس ده حبنات أي قيمين دانو وعكل أربعة إن الله وده قال يرى ده صدق بيشة وأكو قولوا لي هبين كده سوق جلسه وعرجه هنا ترتن كمالين تصدق بيشة نصور ما هذا هبين كده إن أبو المرنتا مملك الجبل ما دخل قرن كقدون سين دانان كوحدي مركز أما الدقمدي كالنت كواد كشو كالنت الله بعد إلى كالنت ده هذا إلى أبو المرنتا دانا إيرناتي دقموي كمرتق لي وإذا لما موس دانو وعنو ما يدعي أدمان كسوق بجلياش إنت إيرناتي برامج كان كشقة سي إلى ليرة الجبل ك يقيبوا ذاك الدون فرانين تا ترتن كقوقي كقيب قاتي مركب وحاول قاتن ليرة الصوماليات وعاقدر تطبضنو حلابور لا تطبضنو هبله قدوميها دقمدا هو ذي جرء الجبل كبرادر أحمد عبد الله وسحري ترتن كي مانتا أيوهم بلي هي لما نكوحي كسعودي دقموي ك إصابة نجيه بوين كودا أدي آذان محوها و بيرجلينينا و فرحسنا هاي عند اللي يراد الله أبورو مال إكسوما ديكي كران هبادودا يو تالان تيغول وانوغو مادعلينينا اللي يرادا هير قبول يو هير دنببا أر محوها بيرجلين تاسي اللي يرادو هايان وحالينا هاي أنناغو ناكو وضا جرعان إهيل يو هو وايد قرب تاغن طبعا هدي دعك حلاس كده في لباد دعك حلاس كده في تميت ومباجع ولا ده جري لما أنت الواحد في عرس أو بندكتين أنا جو هذا إن بلاوجي جوجي إيه لفتي جو واجع على هاي فانكا إيو حلبورك واجع على هاي لكن عد والبا أو إسكت ده إذا إني وحصل بندكت ويقوليس وحل يره ده حتى أقف كدو قول درس وحي غيب كانوا غنيسة جوشي صدم بيع غيب كانوا غنيسة barkay guusha dambe markoo sameynaayo meel ebera kama bilaabaye wuxuu ka bilaabaya guul darro ka bilaabaya marka aad meel ebera wax ka bilaawdo iyo marka aad guul darro hore aad wax ka bilaawdana way kala duwan tahay waxa waa jarajar ku sameys markii haddii aad aragto qof wax sameeyana waa qof soo guul darreystay wax kasta waxa waa guul darro ka diba la heela maalinta barita ah ayaa lagu wadaa in tartanka ay tartamaan degmooyinka kala ah Kaaraan, Hilwa, Yaqshiid, Gubadley, Dar es Salaam iyo Shibise iyadoo halka loo madlan yahay in lagu tartamo ay tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho Isbitaalka Caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo Kaarar ay ku heliyaan waana qiimeynimis 100% konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaaj la tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka Caasimada